saxiixa ku biirista heshiiska caalamiga ah ee ka hortagga dembiyada abaabulan oo ahmiyaddu u leeyahay halkan si kooban loogu sharxay wasaaraddu u soo jeedisay soomaaliyana wax weyn u taraya marka laga hadlayo la dagaalanka iyo ka hortagga dembiyada abaabulan ood ag tihiin marka laga hadlayo dembiyada abaabulan dembiyo hal qof keliya aan ku koobnayne ee dembi ay wadagelayaan gruub iyo koox abaabulan oo isku maqsad ah oo isku hadaf ah oo rabta inay haldan wada fushato halka haddana dadka wada fushanaya qasab maaha inay hal neeshin yihiin oo hal qaran ay kasoo wada jeedaan. Waxaa dhici karta dad kala duwan oo kala duwan oo dalal kala duwana inay halkaa dembi isla abaabushaan. Waxaa fahmi kartaa dunida markii ay abuuranaysay heshiisyada noocan oo kaleeta maslaxad weyn bay waxay u arkeen in loo baahan yahay xeerar iyo heshiisyo mideeya oo hal halbeeg oo caalamiya wata, hal fahan oo caalamiya wata, hal dhinac laiskugu raaco sidii loo fulin lahaa waxyaalaha ku dhex jira ee waaweyn heshiiskaas. Haddaba heshiiska iyo farsamadiisa wasaaradda sharaxday sidii uu ku soo maro oo siduu dalalka ku yimaado, laakiin waxaan taagannahay inuu heshiiskan marka la saxiixo uu dalkii xeer u noqonayo oo Soomaaliya laga rabo inay fuliso ka shaqeyso fulintiisa. Maxaa nooga dhex jira oo uga baahannahay waa arrinta u muhiimsan. Heshiiskan wuxuu Soomaaliya ka caabinayaa horta in dowladaha caalamka ka jira ama deris hanala noqdaan ama yaysan deris hanala noqon dhow inaan iska kaashanno dembigaas abaabulan sidii looga hortagi lahaa markii la galana loola dagaalami lahaa. Wuxuu naga caawinayaa inaan xiriir toosa ee Soomaaliya la yeelato markay timaado international cooperation-ka oo iskaashiga ah in cadeymaha la iska kaashado, markhaatiga la iska kaashado, waxyaalaha kaleeto dembiga lagu galo la iska kaashado. Waxaa kaloo uu Soomaaliya ka caawinayaa marka taa laga tago dembigii abaabulnaa in isku fahan dowladuhu ka yeeshaan oo hal halbeeg laiskula fahmo dembiga abaabulan muxuu yahay, see looga hortagayaa, see loo qabanayaa, xaggee xogtiisa see loo wadaagayaa, iyaduna wax weyn buu ka caawinayaa. Waxaa kaleeto saddexaad oo Soomaaliya wax weyn uu ka tarayaa meeshaan ku dhibannahay oo aadka u dhib badan oo governance-ga la xiriirsan dowladnimada. Dowladnimadu marka dembiyada abaabulan waa dembiye dowladnimada halis ku ah, waa hal qof keliya aan taabanayn shaqsiyaddiisa. Marka wuxuu Soomaaliya ka tarayaa inay toosto arrinta la xiriirsan dowladnimada iyo governance-ga, sababta ay tahay wax lala dagaalamayo waxa weeye waa musuqmaasuq aad dareemi kartaan dowladnimada soo halis ugu yahay, waa money laundering oo lacagtii dalka inta la dhaqo dibadda loo saarayo, xajmiga ay leedahay dhibaatadaas waa fahmi kartaa. Waxaa mid a ishuuga argixisada la xiriirsan oo hadda dad badan oo argixisa loo xiriirsan maa laga yaabaa darisyadan inay naga galaan oo aadaan. Marka wuxuu caawinayaa oo Soomaaliya wax weyn ka tarayaa sidii dowladnimadeeda u xoogganaan lahayd loona xoojin lahaa. Waxaa kaloo u dambeysa muhiimo macnaa wax badan buu faa'iidaa leeyahay, waxaa ka mid a moogta in technically adduunka aan iska kaashanno farsamo ahaan waana laga awood badan yahay, macnaha xagga la dagaalanka dembiyada waana institutionadii waana laga weyn yahay. Marka in institutionadaas caalamiga ah aan iska kaashanno sidii loo horumarin lahaa farsamo ahaan hay-adaha dembiyada la dagaalama oo ay ku jirto booliiska iyo xeeraalinta iyo maxkamadaha inay la hormariyo taageerada u baahan yihiin caalamka ay ka helaan, oo caalamka in uu heshiiskan uu fulo dad baa u xil saaran inuu shaqeeyo. Marka caqabadaha hortaagan inuu fulo Soomaaliya waxay u heli doontaa fursad in lagala shaqeeyo inay horumarto. Wax ugu weynoo meeshan ku dhex jira waxa weeye, haddii intuu qof dembi naga galo oo hadda faylal badan oo Soomaaliya hadda xafiiskayga yaala ay ka mid yihiin xuduudda laga boodo, waxaa sahlanaanaysa inaa hadda laga bilaabo
كي مسماسق لو هيستي سوق وشيدي سوا سهلانانيسا تيروريزم كي قال سوق وشيدي سوا سهلانانيسا وحا سهلانانيا حتى كا انا غا بحسن لكن انتو بحي ميلك لو حكوها اللي سوا لابت دلكي مقعانت عنكوين لكن عديمي سي ميلك لنقي جران ايادنا وي سهلسا مركا واحا ربا انت هدى قعانت كوهيسا دنبيا بابولون وساعدنا هاليا waxaan rabaa meeshii isku qorin jirteen waa soo xirnay albaabkaas oo soo xirmaday maanta ina dawladda Soomaaliya waxay soo gaartay inay meesha ay joogtid kugu timaado oo sahlanaato caalamka xoogiis anagu isticmaaleena inaan ku soo qabano marka waxaan rabnaa qofka ku jira dambiga abaabul haddii gacanta ku haya inuu fariinta ay gaarto kan galay oo is ogo aan anagana la soconana oo joogara ina adoo isrii dhex wareegay inaan ku soo qabaneyna inaan fahantid waa ku sii xisaabtantid waa muhiim oo maskaxda aad sii gashatid waxa kale oo rabaa halkan inaan ka sheego in dadka dambiyada abaabulan gala iyo dambiyada argagixisa loo heesto iskaashiga hay'adaha dhexdeeda hadda Soomaaliya gudaheedana waa xoogan yahay haduu awl jalsanaan jiray maxaa waxa uga wadaa khidmadkii dawladda bixin jirtay hadii dambi lagu heeso macnaheedu ma aha inaad soo baxdo safaarad dibadda ku taal baasoor ka qaadan karto safaarada la xiriiraya ma soo dalban karto baasoorki serviceka ilaa aad dalka soo gashido shaqalaga qabto marka waxa fahmaysaa in dambi waa dambi qofka galana jid loo maru leeyahay waa in la clear gareeyo oo hay'adihii dambiga ay clear gareeyaan qofkaas oo yiraadaan adigu fasax ba tahay dambi lagu kuma muuqdo inta ka sokeyso dambiga ku dhex jirtidna waxa fahmaysaa in ay dawladdu mid ah ay kula dirreyso dalkana dhibaatada ku haysid keenay kelimahan dalalka kale ee dhibaatada ka dhici karta in laga daw imaanayo ugu dambeyn waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo isku hoolay in hawshan weyn wax weyn ka qabto oo soo dhameystiro heshiiskan markii aan shirar ka tagi jiray oo dunida laga hadlayo transnational crimeska waxa weynoo li weydiin jiray waxa ay ahayd maqta maxaa hortaagan heshiiska in la galo Soomaaliya dhameystirto marka waa ku faraxsanahay maanta inay su'aashaas mar dambe ay dowladaha shirarka u tagay ee mar dambe weyn diidoonin haduu Ilaahay yiraahdo golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo qof kasto howlwadeenada kala duwan ee fududay in heshiiskan uu gabagabobana waa u mahadcelineyna waxaana dalka u rajaynayaa in dowladnimadu ay noo tooso wabillahi tawfiiq.